madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu gurigiisa ku booqday madaxweynaha afraad ee Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaanu ku sii sagootiyay garoonka diyaaradaha ee ciyaala magaalada Hargeysa halkaas oo uga hanbaxay waddanka Suudiga Imaaraadka Carabta Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo madaxweynaha hore ee Soomaaliland ayaa talada madaxtinimo ee Soomaaliland hayay muddo ku simaan 7 sano waxaana si weyn loogu xasuusan doonaa kaalinta uu ka qaatay horumarka Soomaaliland muddadii uu talada dalka Soomaaliland hayay Hamza Talha Television ka madaxa banaan Star magaalada Hargeysa